wadahadaladii u dhexeeyey soomaaliya iyo somalilan ayaa maanta si rasmiya dib uga furmay magaalada istanbul ee dalka turkiga wareeggii sideedaad ee wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk ee soomaaliya iyo maamulka somalilan ayaa ka furmay magaalada istanbul ee dalka turkiga iyadoo si toosa ay isku horfariisteen wufuuda ka kala socota labada dhinac somalilan ayaa socoshada shirka ku xirtay shuruud adag oo ah in haddii ay kamid yihiin ergada matalaysa dowladda soomaaliya dad kasoo jeeda deegaanada somalilan ay ka bixi doonaan shirka inkastoo la ogeyn sida ay wax noqon doonaan wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya cabdiraxmaan maxamed xuseen udawa oo horkacaya wufuudda dowlada soomaaliya u matalaysa shirkaasi ayaa hadal uu siiyey warfidyeenada waxa uu ku sheegay in uu rajaynayo in ay natiijo wanaagsan shirkanay kasoo baxdo sidoo kale wasiirka madaxtooyada somalilan xirsi xaaji cali xasan oo isna kamid ah wafdiga matalaya maamulka somalilan ayaa sheegay in aysan ka filayn wadahadalada natiijo wanaagsan inay kasoo baxdo maadaama aan la furin buu yiri qodobadii ay labada dhinac horay ay ugu heshiiyeen waxaa kaleoo xirsi xaaji cali uu ka codsaday xubnaha ka socda dowlada soomaaliya inay ogolaadaan in muhiimadda loo daadego taasoo ah sida uu sheegay in laga wada hadlo gooni isutaagga somalilan si kastaba ha ahaatee lama saadaalin karo natiijada kasoo bixi karta shirka soomaaliya iyo somalilan maanta markii sideedaad uga furmay dalka turkiga kaasoo ay garwadeyn ka tahay dowladda turkiga